guddida beelaha dega degmooyinka qoryaal iyo gebogebo ee gobolka Togdheer ayaa deeq daawooyina gaadhsiiyey deegaanka Ballacalan leh oo uu ka jiro xanuunka shuumbiyoodku. Daawooyinkan oo ay ku deeqeen ganacsatada kasoo jeeda deegaanka Ballacalan leh iyo deegaamada gobolka Togdheer waxaa ugu horeyn xanuunka shuumbiyoodka iyo halku ku marayo deegaanka Ballacalan leh ka warbixiyey mas-uuliyiinta caafimaadka deegaankaasi iyagoo ka mahadnaqay daawooyinkan la soo gaadhsiiyey. Halkani waxa weeyaan Ballacalan leh waxaan ku joognaa laba tiim. Dadka waxaan aad iyo aad uga wacyigelinaynaa inaanay dadka guryaha geyn. Marka alxamdulilah, inkastoo maanta nagu soo batay admishinkii ilaa 24 saacadood la soo dhaafay, dadka aanu iminka gacanta ku haynaa ilaa 54 bay gaadhayaan. Alxamdulilah, way ladan yihiin dawadii iyo wax kasta waanu siinay. Dhowr qof oo kays oo serious ah noo yaala. Inta kale alxamdulilah waa ladan yihiin dawadoodina way socotaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay intaasina Ilaahay noo shaafiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa odayaasha deegaankan Ballacalan leh. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay musharax Saleban Axmed Carab iyo guddoomiyaha guddida deegaamada Qoryaale iyo gebogebo Sheikh Aadan iyo Aaqil Cabdiraxmaan. U gurmad u samaysay samata bixinta shubanbiyoodka ka bilowday degmooyin ka mid ah Togdheer, Siiba Ballacalan leh, degmada Ballacalan leh. Arrintaas oo in badan loo ordayo aanu u gurmanaynay, waxaan ku guulaysanay Ilaahay idinkii inaanu isu xilqaano oo aanu si wixii aanu kaga qayb qaadan karaynay, iyadoo dhowr jeer oo horena aanu hawlaha la galay. Aad iyo aad iyo aad intii ka qayb qaadatay tijaarta reerka, waxgaradka iyo aqoonyahanadaba isku dayey jeebkooda oo in badan ay fagayeen inay mar iminkana kaga qayb qaataan oo ku simaan deekaalmo weyn. Xanuunku weli waa taagan yahay, dhibtiisana waa leeyahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa ragga tijaarta reerka oo kulley Yaasiin Guuleed iminka ka hormuud u yahay arrinta. Markii meesha ay ka dilaacday masiibada ama xanuunkaas halista, waxaan markaa aanu galay gurmadkii maanaan geli kareen runtii, saan wax u qabannay maanaan qaban kareen. Haddii aan raggii dadkii aanu maaratay go-aanka u jeedinay aanay aqbalin, waxaanu aad maanta mahadcelin u samaynaynaa. Waa raggii aanu kharashka ka qaadnay oo ugu horreeyo Yaasiin Guuleed Qaraami iyo raggii kaleba xildhibaanay lahaayeen, ganacsatay lahaayeen. Daqina maanaan dhaafin, qof walba waa lagu qoray lacagta. Laakiin alxamdulillah, waxay noogu dhammaatay sidii ugu wanaagsanayd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sidoo abaartii nooga qaaday cudurkan nooga qaado. Deegaanka Ballacalan la guddidu hanagala wareegto daawadan. Waxaa jirta qayb raashin ah oo nagu talagalay, haddii Ilaahay ka dhigo beeshiidka iyo dadka shaqaalaha shaqaynaya, oo iyaduna gaari dambe idin soo saaran iyo qadar biyaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cudurkaa dhacay caafimaad inoogu bedelo. Waxaa gabagabadii halkaas ka hadlay xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen. Maanta waxaan joognaa Ballacalan, waa markii labaad ee aanu nimaadno. Waxaanu ku wareejinaynaa tiim liidarka caafimaadka, rugta caafimaadka jooga qadar dawaa. Halkan waxaa maraysa guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax ee loo xil saaray weliba in hawshan ay si gaara ay gacanta ugu qabato. waxaan reer Ballacalan aan u ballan qaadaynaa in aanu hawsha aanu insha allahu tacaala hadday dawo tahay iyo hadday kharashiyaad tahayba inaan anagu aan damaanad qaadayno, aan mas-uuliyadda aanu qaadi doono insha allahu tacaala. Si kastaba ahaatee, deegaankan Ballacalan leh ayaa waxaa aad u saameeyey xanuunka shuumbiyoodka oo si aad uga dilaacay deegaankaasi. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.